kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaare production ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna waxaana ka mid a cabdirashiid janan oo loo magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada gobolka gado ra-iisul wasaare rooble oo sameeyey qorshe ka qayb qaadanaya amniga doorashada dalka madaxweyne farmaajo oo kulan la qaatay wasiirada ganacsiga iyo duulista hawada ugana mahadceliyey hawsha ay bulshada u hayaan madaxweynaha koonfur galbeed oo sheegay inay furayaan waddada xiriirisa baydhabo iyo waajid faahfaahino dheeraad oo ka soo baxayay sarkaal lagu dilay magaalada muqdisho qaxooti ka soo cararay dagaalada ka holcaya dalka yeman oo soo gaaray magaalada boosaaso sidoo kale qodobada wararkeenna ku jira waxaa ka mid a xiriirka kubadda cagta oo sabab u noqday inay cumaan ka badiso xulka qarankeenna soomaaliya iyo itoobiya oo maanta looga dareeray doorashooyinka guud intaas waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan haddii allaha awoodda la raalli ka noqdo waxaan ku bilaabayaa wararkeenna madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada soomaaliya la taageero iyadoo la xaqiijinayo in suuqyo heer gobol ah loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna oo ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo heer nololeedkooda shacabkeenna farmaajo oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda cabdulaahi bidhaan warsame iyo gaadiidka iyo duulista hawada duraan axmed faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka dariska ah uu ku salaysan yahay isku dheelitirnaan iyo waxqabsi iyada oo ganacsatada soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhiggooda badeecadaha keensada dalka wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda cabdulaahi bidhaan warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada duraan axmed faarax ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka dariska ah ay barbar socdaan dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagno dalalka dariska ah iyo xoojinta wax soo saarka taasoo suurto gelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka madaxweyne farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee u soo kordhay kalluumaysatada soomaaliyeed waxa uuna xaqiijiyey in la joogo waqtiga aynu kula tartami lahayn dalalka gobolka wax soo saarka gudaha dalkeenna ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa sameeyey qorshaha amniga doorashada kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay taliyaasha booliiska heer federaal heer dowlad goboleed gobolka banaadir iyo taliyaha booliiska amiso waxayna dhammaantood ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga amni ayaa waxa ay qorsheynayaan oo ay hagayaan hanaanka amniga doorashada iyagoo sidoo kale dejinaya qorshaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka inta badan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo booliisa oo ka kala socda dowladda federaalka ee soomaaliya dowlad goboleedyada iyo booliiska amisom xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed ayaa sabab u noqday in cumaan ay ka badiso soomaaliya iyadoo arrintaasi uu ka hadlay kabtanka kooxda soomaaliya oo xalay ka qayb gashay koobka ciyaaraha wadamada jaamacadda carabta ayaa looga badiyey laba yahal ciyaartooyda ayaa u badnayd kuwo ka yimi dibadda oo heerar kala duwan ka ciyaara waxaana isku dubariday xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed laba tababar oo keliya ayay ka qaateen dalka jabuuti ciyaar ay jabuuti la ciyaareen soomaaliya waxaa looga badiyey hal iyo eber taas oo ahayd mid tijaabo ah sababaha ugu waaweyn ee looga badiyey waxaa ka hadlay kabtanka xulka qaranka soomaaliyeed waxaana ugu wacan isfaham la-aan ciyaartooyda xulka qaranka soomaaliyeed cumaan nagama badin ee xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed ayaa naga badiyey aad baan uga niyad jabsanahay natiijada maanta wiilasha waxay u shaqeeyeen si adag waxaana u qalannay wax intaas ka badan maanta guuldarro kalama kulmin cumaan waxaan guuldarro kala kulannay xiriirka kubadda cagta soomaaliya muddo 18 bilooda wax tababara ma haysan labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa laba jeer tababar sameynay sideed noogu rajaynaysaa inaan ula tartanno waddamo sida cumaan oo kale ah kuwaas oo 5 kulan ciyaaray labadii asbuuc ee u dambeeyey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho xalay magaalada muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasoo ay tababartay dowladda turkiga sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray maxamed cali yarami ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada wadajir sida ay ilo xogogaala noo xaqiijiyeen wararka ayaa sheegaya in kooxo hubaysan oo baastoolada wata ay marxuumka toogasho ku dileen iyaga oo kadib goobta isaga baxsaday
marxuumka ayaa waxa la sheegay in xilliga la dilayay uu ku sii jeeday hoygiisa oo ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya kuwaasoo meydka ka qaaday halkaas. Maxamed Cali Yarami ayaa ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon kana tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Yarami ayaa ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon kana tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dilkaasi. Wadooyinka lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falalidda kuwa amniga sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ugu dambeeyay xalaykii ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Wararka Kenya ka imaanaya, haddaan eegnana mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Kenya oo ay ugu hirinayaan hoggaamiyaasha magaalada Mandera ayaa wacad ku maray inay sare u qaadayaan xiriirka ay la leeyihiin dadka degan Mandera si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya, Nakadamus Nadalana, ayaa u ballan qaaday dadka deegaanka in dowladda ay la shaqeyn doonto dadka deegaanka si loo xaqiijiyo amniga magaalada Mandera kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaas. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shacabka iyo siyaasiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ugu baaqay in loo istaago sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Mandera, isla markaana gacanta loogu soo dhigi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan ciidamo booliisa kuwaas oo sugi doona amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay uu ku guuleystay dhisidda degmooyin qaar ee gola deegaan yeesha. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay golaha deegaanka degmada Waajid ayaa sheegay in maamul ahaan ay qorsheynayaan inay gola deegaan u dhisaan dhammaan degmooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu faray mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool inay si wanaagsan uga shaqeeyaan bulshada, si gaarana diiradda u saaraan sugidda amniga. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu sidoo kale qorsheynayo inuu furo wadada isku xirta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland soo gaaray oo lagu soo dhaweeyay qaxooti Yemeniyiin oo ay wehelinayaan dad Soomaaliyeed kuwaas oo ka soo cararay colaadda ka aloosan dalka Yemen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo soo dhaweysay qaxootiga ayaa war ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay in qaxootigan badankood ay yihiin Yemen balse ay la socdaan dad Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in qaxootigan ay gaarayaan ilaa 80 qoys kuwaasoo u badan caruur iyo haween, isla markaana markab uu ka soo qaaday dalka Yemen lagu keenay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka soo degay qaxooti Yemeniyiin kuwaasoo ka soo cararay colaadda ka aroosan magaalooyin ka tirsan dalkaasi Yemen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ee ciidamadu waxay si gaara uga fuliyeen inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo deegaanka Biicade. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamadu ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana ahaa mid lagu sugayay amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Biicade. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgallada ay noqon doonaan kuwo si joogta u socda, isla markaana ay uga hortagayaan weerar kaga yimaada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowaan weerar qarax ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Biicade ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiina, doorashadii lixaad ee guud ee Itoobiya ayaa ka bilaabatay subaxnimadii hore ee Saaka, meelo badan oo dalka Itoobiya ka mid a marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadweyne fara badan ayaa buux dhaafiyay goobaha codbixinta laga bilaabay subaxii hore ee Saaka, waxayna sugayeen markooda si ay uga qayb galaan howlaha codbixinta taariikhiga ah. Dadka ku nool magaalooyinka Jimma iyo Agaro ayaa durba bilaabay inay codkooda dhiibtaan, iyagoo degmooyin badan ay durba albaabada u fureen codbixiyaasha. Codbixiyaasha magaalooyinka Adama iyo Debra, Birhaan iyo weliba Waqooyiga Shewazon ayaa bilaabay inay dhiibtaan iyaguna codadkooda.
boqolaal kun oo codbixiyaal ah oo ku nool magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Addis Ababa, Dire Dhabe ayaa dhiibtay codadkooda iyada oo caalamku isha ku hayo ka qayb qaadashada doorashada ka socota Itoobiya. Kormeerayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo warbaahinta ayaa jooga goobaha codbixinta ee dalka Itoobiya oo dhan. Waataa daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa wad ku mahadsantiin daawashada ila socodka wararkayga. Intaan warkan warxigan isugu imaan doono, sidaasi nabadgelyo.